adeegyada royal tv ku xayaysiiso kobci ganacsigaaga barnaamijyo iyo warar tayo leh iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay royal tv hadaba nagala soo xiriir telefoonnada iyo emailada shaashadda ku qoran Royal TV wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta. wixii ka dambeeyey soo ifbixii hadallada rolmaabka oo ay qodobadiisu ka mid yihiin dib u habeen in lagu sameeyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa soo baxayay muran iyo aragtiyo kala duwan kasoo yeeraysa xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya xildhibaanada ayaa gebi ahaanba ugu dambeyntii waxay ka hor yimaadeen rolmaabka oo ay sheegeen inuu ka hor imaanayo axdiga dastuurka ku meelgaarka isla markaana ay ku jiraan qodobo ay horey uga soo horjeesteen xildhibaanada baarlamaanka waxayna codsadeen in la horkeeno baarlamaanka walow guddoomiyaha baarlamaanka shariif xasan sheekh aadan uu sheegay in ay baarlamaanku ay ansixiyeen rolmaabka waxa keliya ka harsan ansixinta rolmaabkana uu yahay shirka garoobe arrintaasi ayaa waxay keentay in xildhibaanadu baarlamaanka ku meelgaarka soomaaliya ay 13 bishan kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ay xilka kaga qaadaan afhayeenka baarlamaanka shariif xasan sheekh aadan oo safar dalka dibaddiisa kaga maqnaa kulanka xildhibaanada ee 13 bishani ay yeesheen ayaa waxa uu ahaa mid gebi ahaanba aysan goobjoog ka ahayn kulankaasi guddoonka baarlamaanka waxayna halkaasi ay ku doorteen shir guddoon ku meelgaara kaasi ay u doorteen madowe nuunu maxamed waxay sheegeen in ay xilka ka qaadeen shariif xasan sheekh aadan sida natiijada kulankaasi uu ku dhawaaqayo madowe nuunu maxamed wuxuuna tilmaamay in maalinta berita ay dib isugu soo laaban doonaan xildhibaanada si uu guddoonka ku meelgaarka uu magacaabo guddi soo qaban qaabiya doorashada guddoonka baarlamaanka xilkii guddoominimada baarlamaanka laga qaado 2018 xildhibaan guddoominimadii halkaas ay ugu dhammaatay isla maalintaasi ayaa shir jaraa'id uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cabdiweli ibraahim sheekh mudey uu ku qabtay magaalada muqdisho ayaa waxba kama jiraan uu ku tilmaamay go'aanka ay gaareen baarlamaanka xildhibaanada qaar ka mida ay ka sameeyeen waa mid aan waafaqsanayn sharciga iyo xeerosaadka baarlamaanka u degsan waana arrin fawda ah oo illegal ayaan haddii nin walba oo xanaaq intuu maal iska tago uu yidhaahdo mas-uul kastaba xilkan ka qaaday yaa mas-uul ahaanaya taas waxay horseedaysaa fawdo iyo nidaam darro fawdo waxa meesha na dhigay 22 sano fawda meeshaan la dhigtay maalinta xigta ayaa kulan ay xildhibaanadu baarlamaanka ay ku yeesheen hoolka baarlamaanka kaasi uu shir guddoominayay guddoomiyaha ku meelgaarka madowe nuunu ayaa waxaa halkaasi soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cabdiweli ibraahim sheekh mudey iyo tiro xildhibaano ah oo ka soo horjeeday xilka qaadista lagu sameeyey shariif xasan waxayna marxaladu baarlamaanka xilligaasi ay noqotay sida tan Thank you.
عبدولي إبراهيم شيخ مودي أو مركا أو كسو تجي هول كبارلمان كمركا أو دبات فربدن أو هالكا سيكالاسو كل مي شير جرايت أو كاركامي أسعافا أو كابتا أي وحو تلمامين أرنتاني أي تاي ميت أو كبر قبو مدحوين الشريف شيخ أحمد أو شاجي إن أو هاكالاسو أو غانكا أي حل دبانو دي حل كاكا غادن قدوميها بارلمان كشريف حسن شيخ غادن دكتور كوشاغالا مسؤولين تا هاوشا سينا وحكا كابتن لغيري وحكا ما كمان مدحوينها ومسرين شالي او وحي الدعي ما انت او وحكا لا يدعان هل مرنا كما هاد المدحوينة اصلا انا مسؤول كا ودنكا قرن كا اصلا مسؤول كا حتى هنا مسؤولية دا اصلا اللي ويديني اني انت ان اوذني انو سنقد عين وادلال لكن مدحوينها أنا ما قرن كروح ولا أمسيه إلا حتى مدحوينها أور صحافة سوصاري أي وحا أو قوحة بارلمان كو عركو كشريرا يو كو قابسة دي كليا إن أولا عكمو جنيو أرنت بارلمان كاكد حتاقن وحونا أقو باقي نحل دباندو أي دجيان حالة دودا شريف حسن شيغادن أو دالك ديب أقو سوالابتي أي وحا أو قاشان كو أقو نفتي قوان كبارلمان كي حل كاكا قادن وحونا كو تلمامي ميت سمع الدروها بارلمان وحنا انتاس او كدري ان waxa kaliya hada lagu wada joogo u yahay heshiiska Kampala runtii gelaashana de waya waran lagu farxin oo siyaasada qaarkeed u qaabdaran baarlamaanka sharaf darro ku ah karaamo darran ah in dabaana parliamentariana oo masuuliyadda dalka iyo dadka inay meelkan mariyaan la dabay baarlamaanka ayadoo wadadiisa marin in inta baarlamaana furuna ay dhahan baarlamaan jibiyaan wali taariikhda wax la arkay ma aha runtii waxa aad looga naxway xaalad aan ku jirno in road mapkan la meel mariyo sida gobollada ee Puntland iyo Galmudug iyo Sanaa Waldama iyo TFIs ka iyo international community iyo civil society iyo ummada Soomaalida oo dadaalkooda taas ku daraan in ku meel gaarkan laga baxo xilka qaadista Shariif Xasan ayaa waxa soo dhaweeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda iyo midowga Yurub oo go'aankaas ku tilmaamay mid geesinimo ah isla markaana ay sheegeen in ay talaabo horumar ay u tahay baarlamaanka Soomaaliya ku adkaysashada xilka gudoomiyenimo Shariif Xasan iyo midka xildhibaanada ayaa waxay keentay in baasha caalamka ay soo diraan guddo xaqiiqo raadin ah kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Shariif Xasan iyo gudoomiyaha ku meel gaarka ay xildhibaanadu doorteen Madow Nuno Maxamed kulamadaasi oo go'aanadii ka soo baxay saxaafadda laga qariyay waxay sa arintu ay faraha ka baxday markii xafiiska qaramada madow u qabilsan arrimaha Soomaaliya UN boss ay minshan xubnood ay ka cazumeen xildhibaanada xilka ka qaaday gudoomiyaha Shariif Xasan iyo xildhibaanadu taageersan Shariif Xasan inay ka soo qayb galaan shirka lagu waday inuu ka furmo magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland walow ay ka hor yimaadeen xildhibaanadu xilka ka qaaday Shariif Xasan shaqadan azumada ay ka helin qaramada madoobe waxayna sidoo kale cadaalad darro ay ku tilmaameen in Shariif Xasan uu ka qayb galo shirka Garoowe maadaama uusan awood u lahayn inuu matalo baarlamaanka Soomaaliya hay'adda umboos la dhaho ee xafiiska qaramada madoobe ee Mahiga ambassador Mahiga SRSG waa nimanka yiri baarlamaanka madoobe nuunowna shan qof soo dirsada baarlamaanka Shariif Xasan shan qof soo dirsada ilaaha in ku dhaariyay ma laba jabhadoodba mise waxa waaye waa hal baarlamaan teeda kale shir been abuur lagu qabtay ma ku mira dhalaayaa inuu keeno xal Soomaaliya Shariif Xasan iyo guddigiisa shanta xubnood ka koobnaa ayaa waxay u amabaxeen shirka lagu casuumay ee Garoowe xildhibaanaduse waxa ay kulan ay ku ansixinayeen guddi doorasho oo laga sugayay inuu magacaabo Madow Nuno Maxamed ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka halkaasi oo xildhibaano taageersan Shariif Xasan sheekadan ay isku dayeen inay hakiyaan kulankaasi ayaa waxa halkaasi ka dhacday dhacdo uu dhiig fara badan ku daatay waxaana inta uusan furmin kulanka xildhibaanada soo gaaray hoolka baarlamaanka gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka casoobe oo ka codsaday xildhibaanada inay isdejiyaan ayna u wakiishaan inuu jir gudoomiye taas ay xildhibaanadu ay ka ogolaadeen wuxuuna dhageystay dooda ku aadanayd go'aanka ay xilka kaga qaadeen xildhibaanada Shariif Xasan wuxuuna sheegay in go'aankaasi uu sax yahay uuna soo magacaabi doono guddi qabanqaabiyaha doorashada gudoonka baarlamaanka Yeah,
arintu sahalkaas kuma ekaan xildhibaanadu waxay ku balmeen in maalinta qamiista ay xildhibaanadu ay isugu yimaadaan xarunta golaha shacabka si loo ansixiyo gudiga uu soo magacaabi doono gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka ahna gudoomiyaha ku meelgaarka laakiin kulankaasi uusan dhicin ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa is-hortaag ku sameeyey kuwaasi oo sheegay in ay amar ka haystaan taliyaha ciidanka booliska sareeye gute shariif sheekhuna maye magacaabista guddiga soo qabanqaabin lahaa doorashada gudoonka baarlamaanka halkaasi kuma xiyirmine ee waxa uu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ahna gudoomiyaha ku-meelgaarka uu soo saaray war saxaafadeed uu ku magacaabayo guddigaasi kaasi oo saxaafadda u aqriyay gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka iyo arrimaha federaalka ee baarlamaanka cabduqaadir sheekh ismaaciil ayaa waxaan soo saaray magacyada guddiga hoos ku qoran محمد محمود أولاد كعمل داري شيخ نور علي آدم داير أمين جسر إبراهيم محمد داري علي عمر يدي عبدي إبراهيم عبد محمد محمود حسن واكي إسماعيل محمد عبد محمد إبراهيم عبد محمد شيخ نور إسماعيل محمد شيخ علي واش محمد نور شوق محمد آدم وايد اسمه يوسف حرار يوسف ميرات سيرار موليد حسين عمر عبد الرحمن جمعالي أمين عمر جامع ياسين بعد حسن آدم معلم سليمان محمد إبراهيم محمد عبدي تهيي إسماعيل أحمد نور محمد محمود جمعالي عبد القادر فارح كرامة أحمد إبراهيم نعو مريم فارح قوتش محمد شيخ علي أبو إبراهيم حسين هرسي عبد الله يوسف نقار kaashil garo sharciga ayaga yaqaan sharbina ka soo habsameen u soo sheeg easy way claim